والله قلبت انت وحا افريو يا لابا لينا قورت اسكو قليا ايقو ان لابا لابا اسكو قليا حا ايقسو بحايه شاقة كلماك شاقة يا حاقبتا يا ها لابا لابا لي بواي مانت ها هورت كي انت افريا كي انت افريا ها اماديو ناك تاضا وحادها يا وابا تنوريك اي وابا ترس كجرتو حا ايقسو بحايه لابا لابا لي واي شاقة كلماقبتا حاقلوك شاقة يا هول كلب مهايي ها la walaab ina isku geeyo xaafadan gal balaay ka kici tan gal balaay oo sheedaan kala sheegay buu aniga ha sheedaan hadaan maqsheen buu meel kale ha ka raadin waaba kanaabo isku geli laba labo ha waa sugooyaa ha imaadiyo maanta tii dheereed waa inaa dhiga ha naagti ha waa inaa ka shaqaysta waabka albaabka ka caamaqle ilaa imku soo aruri kaala akhwaan adilo inta ku fadhi maanta markaad ka maxaadirna maxaa lahay waxaan moogtaa malee soo qaada gambar gaabana inta fadhiya aniga maanta sheekada ku haayo mida maleesi kartid maahine akaaskii labadan beri guriga waa ku soo noqo hoosay waxa ogahay waxa ogahay waxa wado naagti aqabte cunugta miskiinta oo dhashay oo rajada ah yaa oo naagti kala ka dhashay horta baahi lagu dil rafaad naagti waa tan wareeg raf cid maray u galay warkaas yaa ku sheeg yaa ku sheeg maxaa la naagtaad meeqa ku biishaaday maxaa ka gal wixii ku biilay maxaa ka gal maxaa la aan wara ku wada warkii koobino hay warkii indhaha ii shidanne tartiib isda joorta naagta aa qabtid ma aragtay ani saaxiibadeeda ahay diriskaagana waa ahay sidii runta ah diriskaaga waxaa la ilaalaa lagu dirsanin waay waa inaa kuu sheegaa waxaa arkay indhihii aa ku arkaa qeylaha igu soo gelin marka iskaabihe amba gambar kaamana intuu fadhiyaa maanta dhacdaa kuu fadhiyewax yar maahan horta naagta biil ma siisaa waasiya naagtaada biil horta ayuu ta tiil dhahay ya faadumi iyo naagihii badnaayuutawar ilmaha jubo iyo bariisaa laiskugu kariyaa jubo iyo bariis maarat asasina laiskugu walaaqo aa la siiyaa caruurta cunugti yareedna oo naagta kale aa ka dhashay ee heeso shaqaalaa moodaa dhag ma fadhi aaba cunugti naya ma madowaati kaala imaam nasroy kaala imaam iyo barn eedo see tahay fiican tahay waa kana briyan fiir cunugtu waa macluul waa eber iyo barn hooy maanta maxaa ku qadaysiin bariis cad soo ma cunin hooyo aabe intee jirtaa eed muumina hilib ma ku jirin maho hilibkaa sheegays xeetaa naagta laba ayuuto ku jirtaahe ayuuto hadda hal lugeeba qaadatabo naagtan ilmihii way rafaadisay baahiyo ku dishay maaa siiya jub briisleskugu walaaqaahe ya ma arkin miya cidbmarintee cidba mar dhog intee laga yiri intee ka dhacda iga dabageey ee taagantaheege maxaa og bilbilaabe aa dukhan maa tahay biirkaa ka jiray naagte see og bilbilaabe naagta markaa soo arooseysa adiga inaa dishma soo aroosa ku bilaabin he naagta biilkaa ka jiray cunugta way ka hor cadeenay ma fahante cunugta hadhow qanjahee ka dhumayno maxay kugu suubisaa eedada ma ku dishaa alla eeda eeda ninkii cunug caruur u geystaa rafaadkaana oo dambeeyo maxay kugu suubisaamaxay kugu suubisaa haye teerahay kaa tuntaa dilkaa ugu daranba hool waxba ma dhibee war iskuol ma aado oo ma aado dugsi qur-aankii ma aado ha ooyin eedo ha ooyin ha ooyin ha ooyin aabaha ha kuu keenay asigaa naag nacasa aroosahadaana waryaa boorsadaan oo lacagaa hadda ayida agta ka dhige ya intaan oo lacagaa waa sii rabtaa waa kanaahe war waxaa moogtaa iska yare wax ma kuu sheegaa ninyahow ninyahow wax ma kuu sheegaa arrintan ka gaar gaarisaleedaabarn saana o qorxanta olubisantahe kabarn maqaayada maa wax kusoo cuntaa adi gurigaaba cunto laga ma kariyashaqa ma ku jirtiyo saaxiibo saddex mar maa wax cuntaa afar mare kuwa kalaaba ka daranbo kuwa kale macluul ilmihii derbiyada ku sawirnaayaa moodaa buskudkii la dhiijinayna feela og taagantaa dhay way soo qaataa buskudka markaasa sii iibisaa naagtu waaba naag hor kuleel ku jiro buskudka oo ilmaha la sii maaragta oo laga qeybiyoloska looska way qaataa loosleekasoo shiira meelahay taagan tahay macaamino xataa ma dhaafin waxay dhaafta maleh ha hooy iska bax bax iska bax wallaahi maanta maaragtay horta kii ninkii la dhahay naagti waa ku diray ma fahanta adi naagti waa ku diray qoorta isku geliya cunugtini horaha war ugu shiba buwaa dhagaha ka naanaaraadha naayaa
نايا أباها أشيك وحلو بقصو بي ويا بأشيك تبنو ما أنت ناكت عشرة وديك إيدا هات أنت أفريا إيدا مركيات نايا وحارها عاكو قد عهي واشقا سانو أن شقد إيدو واشقا كلمة وقبتونو أنا الله بلاهي واسو دالي سامسو وريقاي هاي لغنا إي ورنا يا أخوان
والله انا بزاني على انا